بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتو عنا ونعكسن داود يلي دلهانتين ملك استوان نقد داون إنسان جواب كستوا تشوكتان يحل كستايد إنتاي وحن مركلة يدي كسر دوين يا أن لا يهبين ونعكسن سر دوا هذا برامج كاسمال أي مال جلسة شركة إسكارسين تعسر قاع سمتل برامج كني أي رنتي الله سعطان وحيابا هذه ترى ندير دا كسرنو إقيب تين إن عوانا هو حالكم فرديات دوينك كل دوين يا أرضي سد وكل برامج كنقرأ قيب قاضن دونا kuwaasi oo halkani hadii ay beedmaanu su'aalaha ku waydiin doono su'aalahaasi oo isugu jira su'aalo diiniya su'aalo ku saabsan dhaqanka afka Soomaaliga iyo aqoonta guud qaybteena 17aad ayaan idin ku soo dhaweynayaa iyo barnaamijka Kasmaal wa hagaag daawadayaal markala ayaan idin leeyahay soo dhawaada meel kasto aad joogtaan barnaamijka ayaan ugu dagali doonaa waxaan jecelahay ka qayb qaataha koobaad ee qaybteena 17aad ee barnaamijka ayaan daawadayaal halkani uga yeeri doonaa waxaan jecelahay inaad ila soo dhaweeyaan nimca xariir cali ayaan halkan ku soo dhaweyn doonaa oo barnaamijka qofka ugu horeeya nasiibka u yeelatay qaybteena 17aad nimco ayaan jecelahay inaad tacab igula soo dhaweeyaan waa hagaag daawadayaal markala ayaan idin soo dhaweynayaa nimco xariir cali oo daawadaha koobaad aan idhaaha ka qayb qaataha koobaad ee barnaamijka ayaan soo dhaweynayaa nimco soo dhawow waa dowdahay waay waan ku soo dhaweynaa Ramadaan Kariim ayaan ku leenahay ee barnaamijka hore ma uga soo qayb qaadatay may walaal waa hagaag ma gobolada ka timid Sareer Gisaad haye iskuulka digata may jaamacadda jaamacadda digata Rift Valley ardayda jaamacadda Rift Valley adiga ardaydaadii iyo maamulkaagii baan u salaamaynaa nimco halkan waxaan kugu weydiin doonaa hadii ay baydmo 22 su'aalood oo barnaamijka loogu talagalay su'aalada kugu adkaadaan baan jecelahay inaan halkan kugu sheego fursad aad haysato hal mar ayaa lagu ogolaanayaa cid la hadli karto laba jeerna mid laba ayaa ka tuuri doona marna dadweynaha iyo saaxiibada ayaa ku caawin doona hadii qaybaha dambe barnaamijka aynu gaarnayno fursado kale ayaa kuu soo bixi doona laakiin waxaan jecelahay inaan kuu bilaabo diyaar ma tahay way su'aasha koobaad ee nimco ee barnaamijka ayaynu bilaabi doonaa heesta alwaax u jooy geel xerada diida waax u jooy alla waa xujoy geel xirada diida waa xujoy waxaa loogu heesaa ayaa lagu yiri ba haanta caanaha ta cawska ja aloolka xa geediga wa su'aashaadii koobaad maskaxdaada ayaad la kaashan doontaa waqtiguna waa ku bilaabmay 6 ilbiriqsi ayaad haysataa bismillaah hadaan isku dayo su'aasha jawaabteeda wajacda jaada oo ah aloolka heesta lagu xujoy ma hubtaa waa su'aashaadii koobaad waad hubtaa waa hagaag nimco iyo jawaabteeda ayaynu wadaagi doonaa daawadayaal sidaasi ayay sax ku tahay way hambalyo waad garatay su'aashaadii koobaad su'aasha labaad ayaan ku bilaabi doonaa su'aashaada labaad waxay ku saabsan tahay suugaanta suugaanta ayay ku saabsan tahay waxay ku odhanaysaa xirsi caamirow laynahiif laguna haaraanye gabaygani waxa uu ku bilaabmay ba silsiladii deelay ta silsiladii siinlay ja silsiladii guba xa silsiladii xaydha waa su'aashaadii labaad si degan ayaad uga fiirsan doontaa waqtiguna waa ku bilaabmay guud ahaana fursadahaagu way ku banaanyihin waad ka faa'iidaysan kartaa xirsi caamirow laynahiif laguna haaraanye gabaygani waxaa ku bilaabmay ba silsiladii deelay ta silsiladii siinlay ja silsiladii guba xa silsiladii xaydha labaan kaa tuuri doonaa nimco waxay codsatay in laba laga tuuro laba ayaa kuu soo hadhay nimcoy ba oo waxaa kuu soo hadhay deelay iyo xa oo ah xaydha xaada oo ah silsiladii xaydha su'aasha labaad iyo jawaabta nimco ayaynu wada eegi doonaa su'aasha labaad jawaabteedu sidaasi ayay sax ku tahay waa hagaag saddexaad ayaan uu gudubnay nimcoy fariin yahay adaa ololayo oohin ciirsaday waa su'aashaada saddexaad
gabaygan waxaa jiriya ayaa lagu yidhi ba abwaan qaasim allahu naxariistee ta abwaan xaaji aadan allahu naxariistee abwaan cali xuseen allahu naxariistee iyo xaadoo u dambeysa oo abwaan tim cadde allahu naxariistee afartaasi abwaan ba way dhinteen allahu naxariiste fiin yahay adaa ololayo oo hin ciirsaday fiin yahay adaa ololayo oo hin ciirsaday gabaygaasi waxaa tiriyey afartaasi abwaan ayaa lagu kala doortiyey kii aada is leedahay waa sax ayaad ii sheegi doontaa bismillaah haddaan isku dayo jawaabtaas waxda xaada oo ah abwaan tim cadde waa ku adkaysanaysaa fursadaagiina way ku hadheen cid baad la hadli kartaa jada jada abwaan cali xuseen allah naxariisto maad hubtaa fursadahagii waa ku hadhay cid baad la hadli kartaa marna waxaan kaa tuuri doonaa milnaba marna saaxiibada ayaa ku caawin doona waad ku adkaysanaysaa jada waa hagaag nimco jada ayay ku adkaysatay jawaabta su-aashaasi ayaynu eegi doonaa jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay afraad ayaynu soo gaarnay nimcoy hambalya ayaan kuleeyay meel fiican ayaad maraysaa waynu sii socon doonaa intaasaad ku joojin miya mise waynu waa yahay waxay ku odhanaysaa su-aashaada afraad buugga joogaha maqan waxaa lagu ururiyey suugaantii buugga joogaha maqan waxaa lagu ururiyey suugaantii ba abwaan xasan qowdhan allahu naxariistee ta abwaan tukaale allahu naxariistee ja abwaan gaarriye allahu naxariistee xa abwaan dheeg afartaasi ayaa lagu kala doorsiiyey tii aad istiraa waa sax ayaad ku dhigi doontaa nimcoy fursadahaagiina way ku hadheen cid baad la hadli kartaa saaxiibadaana waad icaawiya ayaad odhan kartaa waqtiguna waa waxaad haysataa lixdan ilbidhiqsi ayaad haysataa dadweynaha ayaad u dhiiban doontaa saaxiibada ayaa ku caawin doona waa hagaag buugga joogaha maqan waxaa lagu ururiyey suugaantii waayahay ayaa gacanta u taagay ba abwaan xasan qowdhan waay gacanta ayaa loo taagay waayay taadoo abwaan tukaale cidna jada abwaan gaarriye cidna xa abwaan dheeg waa hagaag nimcoy aday dib kugu soo noqotay go-aanka adigaa iskale inaad dadweynaha ku raacdo iyo inaad bedelato ku raacaya waad ku raacaysaa abwaan xasan qowdhan waayahay nimco bada ayay dadweynaha ku raacday abwaan xasan qowdhan ayaynu wada eegi doonaa jawaabtaasi sidaasi ayay sax ku tahay waayahay shanaad ayaynu galaynaa shanaad ayaynu galaynaa ninka sahanka ku fiican waxaa loo yaqaanaa ninka sahanka ku fiican waxaa loo yaqaanaa ba sahan yaqaan ta sahan dhaadhi ja geed sahanshe geedda sahanshe xa sahamiye waa su-aashaadii shanaad meel fiican ayaad soo gaadhay waxaan jecelahay sidii aad kuwa hore u garatay tanna inaad u garan doonto xaada oo ah sahamiye miyaad ku nasiibinaysaa mise waad horaad maqashay waad ku nasiibinaysaa waa hagaag xaada oo ah sahamiye ayaan jecelahay iyo jawaabta nimco inaynu eegno xaada oo ah sahamiye ma ku adkaysanaysaa ma ku adkaysanaysaa waa fursad kale ayaan ku siinaya jawaabtaada ugu dambeysa ya taada oo ah sahan dhaadhi taasaynu ku sii daynaa sooma waad hubtaa waa hagaag nimco waxay ku adkaysatay taada oo ah sahan dhaadhi sahan dhaadhi ayaynu wada eegi doonaa iyo jawaabteeda sidaasi ayay sax ku tahay waad sigatay nimcoy
وأي هاي وري كوسيس عنده نال لحد ميل في عنا ياد مريسا لحد سؤاش هذا لحد أنت ما تسكت وشين دوار رمضان وتصوم ماي وصيوا إعلان سكت وعي سؤاش هذا لحد وحي كورة نيسا إذا تكصوم مري أمول با اللودي إذن كوي تال درن والله أركي دونا هيستن وحي عريي با أبوان علي سوغولي الله نحرستي تا أبوان حسين أو فارح الله نحرستي جاء أبوان إسماعيل عقف الله نحرستي حاوه أبوان حديدي وقت قواهو كوب الأمي جوابتا أيا دي شيء قدون تاسح دا مسكح دا دالله كاشو حد دياد عدوعي كرتانوا فرصد وضهي ستا جدوينة هاي يقواد سوو مرتاي وطورو ميست حال مربا كو هاري اون كاتوري دونو لبا وكو نصيب سنة يا واتكو نصيب سنة يا بعضا بعضا وابوان علي سوغولي اياد كو نصيب سنة يا موبتا موبتا مي موبتا وقتي وحكو هري افر ايو طبن البرغسي وحكاير ايو كو هري وقتي قبا قبا ايو كاقا دويه جادة جادة مكواد كي سنسا جادة ابوان اسماعيل عقف مي تالا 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 شوابتا ذا قدام اسوا تالا تالا أبوان حسين وفارح وهاقاق نمعو يتاضا ينو وذيقي دونا يتواب تيدا نمعو يتاضا ينو وذيقي دونا تواب تسواشاسي سيدا ساي يساحكو طاي وهاقاق نمعو يتضباضا ينو سوقا نميال في عنا يتوقا دي غيبتي لبادي برامسكو ينو كودو دونا هايوان كوان بليني سواشا ذا تضباضا ينكو بلابي دونا وحي كورانيسا إريقا إردي وحلوها ديك سدا إريقا إردي وحلوها ديك سدا با أبا القدكا تا أمانتا جاء عبسيدا حاء قرطا جواب دادا سودايا وچادا چادا وواح عبسيدا حالكا وحا كاقب الامي مر هداد لحاة توقع دي تضباد ناد قرطي بسراع شركة دوكوكو تلقى شي إلا هدك قارسة طبنادنا سوال كستال لباتن كون ايادكو يري دونتا حالكا لباتن كون با كاقب موغدا هدو حافظ دي ايادكو قاري وهاقاق شاهد أياد كواد كي سنة ساعة واحة عبسيدة عبسيدة مبتا ها واحقا شواب تسوها شاسي إيا نمعو أيين وضعيقي دونا شواب تسوها شاسي شواب تسوها شاسي سيدا ساعة إيا ساحكو تاي ساحب كنو يجي تيا سيدا دا ينو سو قاني واحقا غيبتي لباد إبرامشكا أيين مدح اللق اللي وينو يستاقي دونا وايو واحد توقع دي ميل حاساسية وهاقاق نمعوي فردق بينو كاكعني تشوق بينو اسبدالي ودريميسا واسيديداد بينو سوقعني وحينو كدو ناي طبناد وهادي يديه رسمي عاية العاكتي شركات دو قوفك قوليستا يقول طلق شي اينو قاري دونو سواش هذا سيديداد ايانكو بلابي دونا سواش هذا سيديداد واحي كورانيسا مصوق ماسوق صومالي وا مهرد ديدي مصوغ ماسوغ صومالي ومهرد ديدي قبايقن وحاتري ايا لغو يري با صلان عربي الله نحرستي تا سيد محمد الله نحرستي وهاقاق تا غمان بلحن الله نحرستي حا راقا وقاس الله نحرستي سيديدا دين سوغاني ميل في عنا يدمر يساوحان كورة جين دونين ادقران دونتو خدكي تلفون كنو وكوهاري قد كي تلفون كنا وكو هري فرصت كلا نواد هاي ستا او مر هدد سي ديدا تو غادي لابانا وان كا توري دونا فرصت كلا نواد هاي ستا او اينا سواش رده كو قاد كاتان كو بدلي دونا اي بدلاي وكا بدلا سواش اينا نمعاك بدلي دونا سوال كلا اينا وغو بدلي دونا واي هاي اريغ تهريب صوماليغ وحاو وكوي هاي اريغ تهريب صومالي وحاو وكوي هاي با ريال تا كدال تا سودل حا انتبا
waa sideedaad meel fiican ayaynu maraynaa meel fiican ayaynu soo gaarnay waxaan kuu rajayn doonaa inaad garan doonto aad sii socon doonto afartan kuna halkaasi ayay ku yaalanood iska leeday waqtiguna waa gabagabo baada ya waqtiguna waa gabagabo malabaan kaa tuuraa mise cid baad la hadli waqtigu waa kaa dhammaaday waa hagaag mar kale ayaan laba ka tuuri doonaa fursadaheyga ayay mar kale ka faa'iidaysatay laba ayaan tuuri doonaa laba ayaa soo haray dhuyaal baa kuu soo haray oo baa iyo sidoo kale xeo intaba jawaabtaada waqtiguna wuu kaa gaadhay xad aad umalaynaysaa oo intaba ku adkaysanaysa waynu ku adkaysanaa sooma waad ku adkaysata waa hagaag daawadayaal xaada oo intaba ayaynu wada eegi doonaa xaada oo intaba ayaynu wada eegi doonaa iyo jawaabta nimco jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay nimco waan ku hambalyeynayaa sagaalaad ayaynu soo gaarnay meel fiican ayaad maraysaa waxaan kuu rajaynayaa inaad sii socon doonto su-aasha sagaalaad ayaan kuu bilaabi doonaa waxay ku odhanaysaa ninka loo yaqaano aabbaha waxbarashada ninka loo yaqaano aabbaha waxbarashada waxa uu ahaa yuusuf xaaji aadan allahu naxariistee ta maxamed axmed cali maxamuud axmed cali aan idhaaho taada jaada yuusuf ismaaciil gaandi xa maxamed shire maxamed shire afartaasi ayaa lagu kala doorasiiyey kii ahaa ama loo yaqaanay aabbihii waxbarashada waa sagaalaad taada oo ah maxamuud axmed cali waa hagaag daawadayaal ma ku adkaysanaysaa wadabta waay waynu sii socon doonaa meel fiican ayay nimco maraysaa jawaabta su-aashaasi ayaynu eegi doonaa iyo nimco jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay nimco tobnaad ayaad maraysaa tobnaad ayaad maraysaa su-aashaada tobnaad haddii aad garato shan boqol oo kun oo shilinka somalilana ayaad heli doontaa waan kuu bilaabayaa meesha u dhaxaysa labada beerood waxa loo yaqaanaa meesha u dhaxaysa labada beerood ama ay ku kala qaybsamaan waxa loo yaqaanaa ba ood wadaag ta soohdin ja made xa xuduud afartaasi ayaa lagu kala doortiyey cidna waad la hadli kartaa meesha u dhaxaysa labada beerood ee ay ku kala qaybsamaan waxa la yidhaahdaa ba ood wadaag ta soohdin ja made xa xuduud isku dayo waa taada taada oo soohdin mahubta si deggan ayaan jecelahay inaad uga fiirsato oo aad ka fikirto fursad ayaad haysataa dadkii miigana waad la hadli kartaa miiga cid ma ka garanaysa soohdin fursadahaagiina qaar baa kuu dhiman soohdinta maad ku adkaysanaysa walla mahubta beer ma tagtay weli walla laba beerood halka udhexaysa ma aragtay waad aragtay jawaabtaada ugu dambaysa adigoo maskaxdaada la kaashanaya ayaan jecelahay in aad ii sheegto waad ku adkaysanaysaa soohdin waa hagaag daawadayaal su-aasha tobnaad iyo nimco iyo nasiibkeeda ayaynu wada eegi doonaa nimco iyo nasiibkeeda ayaynu wada eegi doonaa sidaasi ayay qalad ku tahay qalad qalad waan ka xumahay waxaan jecelahay nimco inaad sacabka u garaacdaan nimco hayga tegin toog inaad sacabka u garaacdaan waxaan siin doonaa nimco meel fiican ayay soo gaadhay saaxiibadeedna sacabka ayay u tumeen waxaan ujeedaa 80,000 ayay nimco siin doonaa oo ah basraacay shirkaddu ugu talo gashay ayaynu siin doonaa nimco meel fiican ayay soo gaadhay waxaan kuu rajaynayaa inaad marar kale nagala qayb qaadan doonto nasiib wacan ayaanu kuleenahay soo noqo adoo nabada soo noqo adoo nabada sacabka u tuma nimco
وهاك داود يال مركلا يعني دسولو ويني يا رمضان كريم يعني دلها يهمل كستوا شوكتان برامج كاين هورا وقصي سعون دونا وحنال كني مكوي يدي دونا كغيب قاطها لبعض برامج كاين وقع السومن ومحمد عبد الله الشبيل صعب كايا دوغلاس ودوين دونتان صعب كايا دوغلاس ودوين دونتان وهاك محمد عبد الله الشبيل وان كسولو ويني يا رمضان كريم كسولو دو برامج كاسمال نعم سيدا شامع عليو تاتيهاش برنامج كايا شركات سكاسين تعصر يا سنتو وأنا سود وين يسألنا كنا نقول نقول سود وين رمضان كريم يعني كلنا رمضان وراها الكل موقع قالت العق مي ما ذي من رأي مشكلة كي والله سعتي إن بدن بنا سعدها أكو حرنا إن بدن بات كو حرنا وعي ما أنت أنا ودنا لك شوكتها واتكو ما هتصن تهاي سؤال أي نحن كوكو يدين دونا برأي مشكلة والله سعتي أول مرة يا سؤال الكوكسين دونا هديات قرطو كوبي لبته سؤال ده نحن كوكو يدين دونا فرصة ده يا هاي ستاد يا سؤال كوكو أتكادانو هالكنا كاكشي يدونا waxaad waan kartaa cid laba jeer min laban ka tuuri doona marna dadweynaha ayaa ku caawin doona waad ka faa'iideysan doontaa san jecelay fursadahaaga waxaan ku rajayn doonaa inaad su'aalaha garan doonto weynu bilownaa soo ma suun ku ku xirin diyaar way shabeelo su'aashada koobaad waxay ku oranaysaa maxamed abdullahi waan ku soo dhaweynayaa su'aalaha ayaan ku bilaabi doonaa su'aashada koobaad ayaan halkan kaaga sheegi doonaa diyaar ayaa taan filaya su'aasha koobaad waxay ku oranaysaa erayga jeel waxa kaloo la yiraahdaa erayga jeel waxa kaloo la yiraahdaa ba geelu markuu oomo ta xooluhu markay milix u baahdaan ja loodu marka ay caweysin looda marka caweysin dambe la liso xa farduhu markay habeenkii mirtaan wa su'aashaadi koobaad fursadaagina wad haysataa adiguna maskaxdaada ayaad la kaashan doontaa lixdan ilbiriqsi baad haysataa su'aashun oo ku bilaabantay master shabeel maxamed cabdillaahi shabeel teebaa doorata taada erayga jeel taada ayaa doorato xooluhu marka ay milix u baahdaan way waad ku adkaysanaysa oo su'aashaadi kuba taada ayaanu wada eegi doonaa iyo jawaabta maxamed waa jawaabtiisii iyo su'aashiisii koobaad sidaasi ayay sax ku tahay waad garatay su'aashaada labaad baan ku bilaabi doonaa waayahay wixii la qoraa quruumahadhee muxuu hadal qiimo leeyahay wixii la qoraa quruumahadhee muxuu hadal qiimo leeyahay waxaa yidhi ninka la yidhaahdo ba cali sugule allahu naxariistee ta cabdisinimo allahu naxariistee ja ismaaciil cagaf allahu naxariistee xa cabdillaahi qarshe allahu naxariistee waqtigana waad inooga faa'iideyn doontaa fursadahaagiina waad haysataa waxaan jecelaa inaad garan doonto lacag badanaad qaadan doonto halkan ood ku guuleysan doonto su'aalaha way aan ku soconno waqtigu waa kuu socdaa waqtigu waa kuu socdaa waqtigu waa kuu socdaa wixii la qoraa quruumahadhee muxuu hadal qiimo leeyahay afartaasi ayaa lagu kala dooratiyey ja ismaaciil cagaf allahu naxariist mubta waa ku adkaysanaysaa maskaxda la kaasho taada taada ha cabdisinimo ha cabdisinimo waad ku adkaysanaysaa soo ma si fiican waa hagaag daawadayaal cabdisinimo iyo taada ayaynu wada eegi doonaa taada ayaynu wada eegi doonaa jawaabta su'aashaasi daawadayaal sidaasi ayay sax ku tahay su'aasha saddexaad ayaynu u geli doonaa abwaangaariya allahu naxariistee kacaanku waxa uu xidhay intan sano ayaa lagu yidhi kala dooro ba hal sano ta saddex sano ja laba sano xa midna ayaa lagu kala dooratiyey
marti aad istiraaway tahay baad ku dhegi doontaa maskaxdaadana la kaasho waqtigan ay nooga faa'iide abwaan gaarriye kacaanku waxa uu xidhay intan sano ayaa lagu kala dooratiyey inta sano ee aad isleedahay uu xidhnaa unbaad sheegi doontaa xaada oo ah laba sano xaada midna xaada xaada soo maa jawaabtaada ugu dambaysa waqtiguna gabagaba ayuu kaaga dhowi waqtigu gabagaba ayuu kaaga dhowi jawaabta u dambaysa xaadaad ku dhegaysaa midna waayahay xaada ayaynu wadeegi doonaa daawadayaal iyo jawaabta shabeel jawaabtaasi ayaynu wadeegi doonaa daawadayaal jawaabta su-aashu daawadayaal sidaasi ayay sax ku tahay waxaan jecelay waqtiga inaad inooga faaidaysa si aynu hore ugu sii socono lacagtan aad hore ugu qaadato iyo lacagta ha ka habsaamin insha allah waayahay su-aasha afraad halabuurkii siinley ka qayb galay su-aasha afraad halabuurkii siinley ka qayb galay ee keliya ee gabay adeegsaday waxa uu ahaa ba abwaan hadraawi ta caasho jaamac allahu naxariiste ja abwaan siciid taalax iyo xa oo ah abwaan riiraash waqtigana waa uu ku bilaabmay fursadaagiina wada haysataa dhammaantood lacagtu haddii laga habsaamo way tagtaa ku dhaqso su-aala yaana kaa carareen ya ba oo hadraawi waad ku adkaysanaysaa hadraawi waayahay baada oo hadraawi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay qalad ku tahay qalad ayay sidaasi ku tahay waad mahadsan tahay ayaanu ku leenahay maxamed sacab ayaanu kugu sii sagootiyeynaa soo noqaadoo nabada waa hagaag daawadayaal waad mahadsan tihiin la socoshada barnaamijka meel kastoo aad joogtaan rabadaan karim ayaanu idin leenahay mar kale ayaan idin ku soo dhoweynayaa barnaamijka kasmaal waxaan kusii socon doonaa ka qayb qaatayaasha barnaamijka waxaan jecelahay halkan iminka inaan ku soo dhoweeyo xamde cabdixakiin ayaad soo dhoweyn doonaa sacabka ayaad igu timi doontaan soo dhoweeya waa hagaag daawadayaal mar kale ayaan idin soo dhoweynayaa rabadaan karim ayaan idin leeyahay xamde ayaan soo dhoweyn doonaa xamde soo dhowo ku soo dhowo kasmaal waa hagaag barnaamijka ma la socotay ama ma ka qayb qaadatay marna waan la socda waad la socoto waad daawanaysa ma ree hargeysaa tahay mise gobollada ayaad ka timid ree hargeysa baana imika ree hargeysaa tahay imika waan kusoo dhoweynaynaa soo dhowo ayaan ku leeyahay mar kale dhowa su-aalaha ayaan halkan kugu weydiin doonaa 21 su-aalood haddii nasiibku kugu simo hadiyado kala duwan ayay shirkaddu ku bixin doontaa waad la socotay barnaamijku waad fadhiday 21-kaas su-aalood haddii su-aalo kugu adkaadaan fursada ayaad haysataa waxaa ka mid ah inaad cid wacan karto laba jeerna mid laba kaa tuuri doono marna dadweynu ku caawin doonaan waynu bilownaa soo maaha diyaar baati magaalada shiikh waxaa degmo laga dhigay sanadku marka uu ahaa magaalada shiikh waxaa degmo laga dhigay sanadku markuu ahaa ba 1973 ta 1970 ja 1971 xa 1972 afartaasi ayaa lagu kala doorasiyey kii aad istaraaway saxantahay unbaad ku dhegi doontaa sheekh miyaad aragtay weli safar baan ku maray safar baad ku martay waa hagaag cid baad wacan kartaa laba jeer namin laba ayaan kaa tuuri doonaa marna dadweynaha ayaa ku caawin doonaa laba ka mid ayga tuura laban kaa tuura waa hagaag laba ayaan kaa tuuri doonaa laba ayaa kuu soo hadhaya marka labaa kuu soo hadhay ba oo 1973 1972 hal sana ayaa u dhexeeya waqtigana waad ka faa'iideyn doontaa waqtiguna waa kuu socdaa gabagabo ku dheg su-aasha bada bada
oo ah 1937kii waa su'aashaadii koobaad. Ma ku adkaysanaysaa? Haadan. Waad bedelato haad aad leedahay 27kii. Waa hagaag su'aasha koobaad iyo xamda ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su'aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Saaxiibkana waad igu tumi doontaan haddii la yiraahdo. Heesta tidhaahda guul alle kani galbay. Waxaa loogu heesaa guul alle kani galbay. Waxaa loogu heesaa ba aloolka ta mooyaha ja kebedda xa cawska. Waqtiguna waa ku bilaabmay lixdan ilbiriqsi ayaad haysataa. Waqtigu yaanu kaa gaadhin. Jawaabta saxda jawaabta saxda waqtigu gabagaba ayuu kaaga dhowyay. Xaada oo cawska waad ku adkaysanaysaa. Waayahay xaada oo cawska ayaynu wada eegi doonaa. Xaada oo cawska ayaynu wada eegi doonaa jawaabta su'aashaasi. Jawaabta su'aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Waayahay su'aasha saddexaadna waxay ku odhanaysaa xamdaay erayga daa'imo. Erayga daa'imo waxaa loo adeegsadaa ba hablaha, ta xoolaha, ja waayeelka, xa caruurta. Waqtiga waa ku bilaabmay, fursadaagina wada haysataa. Waqtigana ilaali, lacagtana hore ugu carar. Yaa tiyaas leedahay waa sax ayaad sheegi doontaa. Tiyaas leedahay waa sax. Waqtigu yaanu kaa dhicin. Taada. Baada. Taada. Taada oo xoolaha. Erayga daa'imo xoolaha. Waad ku adkaysanaysaa. Waad hubtaa. Waanad ku nasiibinaysaa. Soomaa. Waa hagaag taada oo xoolaha ayaynu wada eegi doonaa iyo xamda iyo jawaabteeda. Taada oo xoolaha. Jawaabta su'aashaasi daawadayaal sidaasi ayay qalad ku tahay. Waan ka xumahay, meel fiican ayaad soo gaadhay, waan kuu mahadcelinayaa. Soo noqo adoo nabad ayaan ku leeyahay. Mar kale ayaan ku sugaynaa inaad nagala qayb qaadan doonto barnaamijyada dambe. Waa hagaag xamda cabdixakiin, way mahadsan tahay, meel fiican ayay soo gaadhay, waan u mahadcelinayaa. Waxaan jecelahay iminkana inaan halkan ku soo dhoweyn doono ka qayb qaataha labaad waa Faaduma Maxamuud. Faaduma Maxamuud ayaan jecelahay inaad sacabka igu tuntaan. Waa hagaag waxaan soo dhoweyn doonaa Faaduma, ayaan soo dhoweynayaa Faaduma Maxamuud. Ku soo dhowo, ayaan ku leeyahay kasmaad. Waad dhowdahay, barnaamijku waad la socotay, hore ma uga soo qayb qaadatay? Way ardayada yati jaamacadda dhigataa mise dugsiga sare? Islaamig online ayaad dhigataa. Waan kusoo dhoweynayaa adiga iyo jaamacaddaadaba. Su'aalaha ayaa halkan kugu diyaara 22 su'aalood. Waxaan ku rajayn doonaa inaad guuleysan doonto 22 su'aalood. Haddii su'aaluhu kugu adkaadaan, waxaad fursad haysataa inaad cid wacan karto. Laba jeer min laba kaa tuuri doono, marna dadweynuhu ay kaaga faa'iideyn doonaan. Waxaan jecelahay inaan ku bilaabo su'aashaada koowaad. Su'aashaada koowaad ayaan ku bilaabi doonaa. Waa hagaag Faaduma Maxamuud, su'aashaada koowaad ayaan ku bilaabi doonaa. Su'aashaada koowaad diyaar baad tahay Soomaa? Waxay ku odhanaysaa ninka aad u madow waxaa loo bixiyaa, ninka aad u madow waxaa loo bixiyaa ba meygaag, ta duruje, ja quule, xa intaba. Ninka aad u madow waxaa loo bixiyaa ba meygaag, ta duruje, ja quule, xa intaba. Jaada oo ah quule. Jaada oo ah quule. Nin quule la yidhaa maarata weli? Ya maad maqlin.
وسؤال هذه كوبات ما تكوات كسنة سأقول لي مسدد كين ودينا مسعد بالله اللي مسلما كاتورة سأقول لها قصة سكيرين ما تكوات كسنة سأقول لي وهاك قول لي أين وذيك دونا تشاد أي دورتي فاضمو تشاد أي دورتي جواب تسؤال شاسي سيداسي أي غلط غلط كنت هاي ويما حسن تهي سعب كايات فاضمو يقول سكوتين دونتا وهاك داو ضيال مركلا أيان إدلي يهي ربادان كريم سود وادا ميل كسوا أتشوكتا واكما سنتين وصعوشادا يداوشادا برامج كاسمالي إيمال قليني سوشير قد إسكارتين تي أسامتل waxaan u yeeri doonaa imikana ka qayb qaata ugu dambeeya ee barnaamijka ayaan u yeeri doonaa waxaan halkan u yeeri doonaa nimco maxamed aadan nimco maxamed aadan ayaan u yeeri doonaa saaxabka ayaad ugu soo dhawayn doonta waa hagaag daawadayaal marka la soo dhawaada nimco waan ku soo dhawaynayaa ku soo dhawow barnaamijka kasmaal ku dhawaa walaal maas ma markii ugu horeysay nagala soo qayb gashaa ha waa hagaag laakiin waa daawan jirtay wad la socotay waa hagaag in koob iyo labaatan su'aalood ayaan halkan kugu weydiin doonaa haddii nasiibku kugu simo fursada ayaad haysataa fursadahaaga waxaa ka mid ah haddii su'aaluhu kugu adkaadaan inaad cid la hadli karto in laba jeer mid laba kaa tuuri doono marna dadweynuhu ku caawin doonaan qaybaha dambe ee barnaamijka haddaynu gaadhnana fursado kale ayaa kuu soo bixi doona waayahay fursadahaasi ayaad haysataa nimcooy ee qaybaha dambe ee barnaamijka haddaynu gaadhnana fursado kale ayaa kuu soo bixi doona su'aashaada koobaad ayaan kuu bilaabi doonaa maadaam qofka ugu dambeeya tahay waqtiguna uu gabagabayay ururkii SNM waxa uu hargeysa soo galay ururkii SNM waxa uu hargeysa soo galay ba 29kii May 1999kii ta 30kii May 1988kii ja 30kii May 1978kii xa 72kii May 1986kii waa su'aashaadii koowaad waad ka fiirsan doontaa su'aashaadii koowaad waqtiguna gabagabo ayuu ku dhowyahay 60 daqiiqo oo kaliya ayaad haysataa ka faa'iideysa waqtigaaga su'aashaadii isku dayo ba'da waa 29kii May 1999kii ma ku adkaysanaysaa maad bedelanaysaa way waad isku dayi kartaa mar kale ayaan fursad ku siinayaa waad ku noqon kartaa ka faa'iideyso waqtigaaga taada waa 19kii May waad ku adkaysanaysa waa yahay taada ayaynu nuceegi doonaa iyo su'aasheeda ugu horeysa taada ayaynu wadeegi doonaa 1988kii sidaasi ayay sax ku tahay waa hagaag ee daawadayaal waqtiga ayaa inaga gaadhay nimco habeen dambe ayaynu halkaasi insha allahu tacaala uga sii wadi doonaa su'aalaheedana halkaasi ayaynu uga bilaabi doonaa barnaamijkan xiga nimco way mahadsan tahay barnaamijka dambe ayaan jecelahay in iyadoo nabada ay soo noqon doonto sacabka ayaad iigu tumi doontaan dhowla barnaamijka su'aalaha somtel iyo bisha rabadaan diyaar ma u tahay inaad ka jawaabto su'aashaan ku weydiiyo magacayga maxfuud baa la yidhaa maxfuud diyaar ayaad u tahay inaad ka jawaabto su'aashu waxay tahay sida tan harag labada dhinacba dhogor ku leh harag labada dhinac dhogor kule waxa weeye waa ka looda malaa waa ka looda malaa isku day weli harag labada dhinac walaahi way ma garanayo walaahi way ugu adagtaysaa haa waa ka xumahay laakiin isku day fiican ayaad samaysay aad ayaana kugu mahadcelinay adiga mahadsanaa ku soo dhow barnaamijkii su'aalaha iyo somtel iyo bisha rabadaan diyaar ma u tahay inaad ka jawaabto su'aashaan ku weydiin doonaa dar haa waan u hayaa diyaar baan u hayaa waxaad noo sheegtaa harag labada dhinacba dhogor ku leh harag labada dhinacba dhogor ku leh waxa weeye qarbadka qarbadka ha ku adkaysanaysaa yes qarbadka la dhaafsado kabiya w
هجاج هذا يدو ما حسنت سيد في عنا سكوت لك سؤال سيد ما ها وانا تكون ما حسنت هذا سكوت ده ونعكس سنة سميسة هو هجاج سكريو ديار موت هنا كويدي برنامج السؤال هالصم تل يبش رمضان عايشة هو هجاج واحد نشك تاع حويان ده بدك كريمة أفكان كده لا ده بدك كريمة وحوي وحوي أفكو كريمة وراوي ده بدو كده لا أفكان وكريمة ووراوي عشان مقاد كسنة سمو مقاد كسنة يا دم مقاد كسنة وهاجاك داودها سوكو قولت سؤالشي كوبات آد أيانا دوكو مها سنت سيدوناك سنة سكوت دي طلب مركي ورسات مقاشبا مرة ما يين بدوان مال يين بدوان محاد وحباق ودرس شركة سومتال آد بيو ماسين آد بيو ماسين وهاجاك هدوانا قونا بالمرين تايا نكو قدو سينينا ود مها سنت أيانا كلين وهاجاك ديار موتا هنا تقيقب قاعتو برنامشك سؤالها إيا سومتال إيا بيش رمضان ديار بوان المقا عاقا مايو عبد الرساق ديارة وهكذا عبد الرساق السؤال شو حيورنا سوا سيدة تن هرق لبضة لنعبة دقر كله هرق لبضة لنعبة دقر كله تسي سمر كويس لبضة لنعبة دقر كله حاجة حصل دقر كله ملا يا هرق لبضة لنعبة دقر كله دقر كله مقفى سوا حوله يا حويان با حويان لبضة لنعبة دقر كله تيوم سعيري دي ملا way mahasan yihiin cidii waqtigu ka gaareena waxay ka qayb gali doonaan barnaamijyada dambe waanu ka raali gelinaynaa ayaanu idin leenahay raali ahaada intaanan barnaamijka soo xirin waxaan jecelahay su'aashii dadweynaha ee fariinta lagu soo jawaabi jiray 8288 ayay dadku kaga soo jawaabi doonaan cidii garatana abaalmarin ayaa la siin doonaa cid kasta daawadayaasha barnaamijka iyo dadka halkan fadhiya ee aan barnaamijka qayb qaadan cid kasta way ka soo jawaabi doontaa su'aashu waxay idinoranaysaa waa su'aashii dadweynaha dhirta xadhigga laga soo ho dhirta xadhigga laga soo ho waxa ka mid a ba jeerinka ta xaskulka ja dhaloosha xa dharkaynka afartaasi ayaa la ydiweydiiyaan idinku celiyo dhirta xadhigga laga soo hodo waxa ka mid a ba jeerinka ta xaskul ja dhaloosha xa dharkaynka ciddii garata waxay ku soo jawaabi doontaa 8288 fariin ahaan ay ugu soo jawaabi doontaa waxaana la siin doonaa qofkii ku guuleysta abaalmarin ay shirkaddu ugu tala gashay abaalmarin ayaa la siin doonaa waa hagaag waa mahadsantihiin guud ahaanba daawadayaal cid kasta oo barnaamijka la socota iyo shirkadda aniga oo siciid aadan jaamac iyo sidoo kale shirkadda somtel oo barnaamijka maalgelisa dhammaantayo waxaan idinkaga tegaynaa ramadaan kariim salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu nabaday